gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee magaalada Balatween ee gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen ayaa ka hadlay xaaladda dadka ku nool degmada Balatween kuwa oo weli la leeyahay saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle qadka taleefoonka ayaan kula xiriiray asaga oo ku sugan magaalada Balatween ee gobolka Hiiraan وعبد الحسين حسن معلم فوليري ورنك جي تي ان تي في